kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idil haantinba meel kasto aad joogtaanba halkani waa telefishinka iyo raadiyaha puntland studiihiisa magaalada london waxaad ku soo dhowaataan toddobaad kale iyo barnaamijkeenni dalmar oo aanu aalaaba ku qaadaa dhigno umuuraha qurbajoogta soomaaliyeed barnaamijkeenna toddobaadkan oo aan idinkaga imaanaya xarunteeda ku taalla waqooyi galbeed ee magaalada london waxaa noogu marti ah oo aanu ku wareysanaynaa xildhibaan muxyiddiin maxamuud xirsi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada turku ee waddanka finland sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka gobolka farsinaysoome ee dhaca galbeedka waddankaasi finland oo weli aan xilka shaqada baarlamaannimo ee gobolkaasi aan weli la wareegin hase yeeshee ku guulaystay inuu ka mid noqdo mudanayaasha soo socda kusoo dhawow xildhibaan muxyiddiin barnaamijkeenna dalmar iyo puntland tv mahadsanid guuleed aada iyo aada ayaan kaaga mahad celinayaa maratiqaadka aad ii fidisay waxaana diyaar u ahay wixii su-aalaha ay weydiisay inaan kaaga jawaabo mar kale waa kusoo dhaweynayaa xildhibaan bal waxaad nooga warantaa maadaama aad dhowaan waddankii ka timid xaaladda soomaalida ee ku dhaqan waddanka finland guud ahaan markii dhinacyo badan laga fiiriyo waa sidee guud maadsanid runtii soomaali badan baa waddanka degan ilaa iyo iminkana soomaalidii waxay yeelatay ganacsiyaal hadda horumar bay samaysay waxbarashada waa ku fiican tahay waxaan odhan karnaa waxaan nahay bulsho ka muuqata dadka hadda la jooga waa hagaag muddo lix sano ku siman ayaa waxaa aad ahayd kana mid ahayd xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada aad ku nooshahay dhowaadna doorasho heer gobol ah ayaad u tartantay oo ah xildhibaannimo buuxa maxaa laga filan karaa marka mas-uuliyaddan cusub iyo weliba mas-uuliyaddii hore aad ku shaqaynaysay aada u haysay bulshada deegaanka maasaad guweed runtii waa runtaa waxaana xildhibaan golaha deegaankaan ahay waa markii labaad oo lay doorta weeye halkii marna afar sano ayay socotaa runtii weli waan ahay xubintii waan ka ahay weli waxaan ku jiraa xubinta caafimaadka ama guddiga caafimaadka arrimaha bulshada taasoo aan ka ahay guddoomiye ku-xigeen aan ka ahay waqtigan xaadirka laakiin maamulka cusub oo la bilaabay wuxuu la wareegayaa howlo badan oo annagu aan qaban jirnay oo ay u badan caafimaadka iyo arrimaha bulshada u badan taasna shaqadeedu waxay bilaabanaysaa 2023 bisha January ay bilaabanaysaa hadda waxaan wadnaa waxaan diyaarinaynaa sharciyadii lagu maamuli lahaa ama lagu dejin lahaa maamulka marka aan la wareegno runtiina budgetkeeniina sideeda buu noqonayaa inkastoo cilad haddana haysato ah budgetka inay dowladdu soo maamusho oo budget go-aan ay noogu jiraaan noo qoondeeyey laakiin aanan lahayn access aan ku qaadano deymo aan ku qaadano adeegyo kale oo adeeg waxaan ka baqaynaa marka adeegyadayadii inay dib hoos u dhacaan maadaama dhaqaale nagu filan uusan ahaanayn xilliga kana waxaa jirta shaqa dadkii shaqaynayay ayaan lahayn oo waqtiga caafimaadka arrimaha bulshada ku saabsan markii aad ahayd xildhibaanka golaha deegaanka qaabkii dalku uu u shaqaynayay halka maamul ee dowladda dhexe laga soo amro oo maamulada golaha deegaanadu ee degmooyinka laga soo doortay iyagoo ay arrimahooda dhaqaalaha iyagu madax banaanayeen arrintan xukunka la baahiyey ee goboladii loo yeelay baarlamaano heer gobol ah oo hoos tegaya dowladdii dhexe oo u dhaxaynaya golihii deegaanka iyo dowladdii marka arrintaasi sidee bay isu keenaysaa marka see laysu waafajinayaa marka labada shaqo walaalow horta waxa weeye horta golaha deegaanka totally waxa laga wareejinayaa adeegyo khaas ayaa laga wareejinaya caafimaadka iyo arrimaha bulshada ayaa laga wareejinayaa oo gobolka ayaa la hoos geynayaa laakiin saaad og tahayba sweden ayaa saatan ku dhaqanta annaguna waxaan nahay waddan ku dayda sweden ku dayda nahay muddo 15 sanaana ayaa lagu jiray arrintatan in horumar lagu sumiyo haddaan idhaahdo afar dowladood oo horay u dhalatay baa isku daday inay bedesho way bedeli weyday tan ayaa ku guulaysatay tanna waxaan qabaa weli waxay tahay qabiya tahay arrintaysa noqota marka waxay noqonaysaa hadda ilaa iminka shirarka aan galno ha noqoto gobolka hadda aan galno cilada naga haysto waxa wixii sharciga ahaa sharci inuu jiro way wixii hagaya sharcigii baa weli qabiya ah shuruucdii shaqada kala nadaamin lahayd mas-uuliyadaha kala qaybin lahayd ha baa qabiya ah
هاد الجديان الرسمي جديدي بان هاد الش أنوضنا هولي أنوضنا أنت وجوه رئيس وصوص عطنا هاد وح كم إذا عند تينا بيش جنوري جنوري أوكره دتكم مركي أديجي صوت در بلان عقتي لقى قادلة نوع النقل لهيد أي وجوه رئيس هبك دتك لقى قادلة وأقول دت بعشري هاد ما إيش بدر بقول عاية سبب النقل رئيس لكن مروا البوا أنو حس بجيجا وحنكد دلنا إن أديجي ده أي نقدان بلاش ولعجهن لقبان لقاضيه dadka awooda kaliya ay iska bixiyaan wixii adeego dhan ay noqdaan bilaash inay noqdaan en marka aad leedahay dadka awooda iska bixiyaan hadii laga dhigo en bilaash adeegyadii dawladdu ay qabanaysay aasaasiga aha en miyaani dadka awooda iyaguna xaq u lahayn inay ka bilaash ka helaan xaq ay u leeyihiin tusaale ahaan taqtar baad aadaysaa taqtarku waxa weeye visit ba imaanay visit ku waxa laga 20 iyo 5 euro inuu yahay qofka ugu dhaqaalis dhaqaalis 3000 oo euro iyo wixii ka badan ba uu awooda inuu iska bixiyo budgetkeeni anagu aan ku adeegyada ku fidin lahayn uu nakabaya marka saasa dhacayso oo kale laakiin wixii ardaya wixii shaqo la'aana dadka macnaha patient-ka ah oo dhan macnaha dadka gacanta dawladda ku tiirsan in laga yareeyo baa weey ujeeddada anagu xisbiga aan ku doodeyno iyo hadafka aan leenahay waa tahay en dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wadanka Finland ku nool oo muddadii 30kii sano ee u dambeeyay imaanayay ama ku sugnaa dadkaas adigu ka mid baadahay waxaadna haatan ku guuleysatay in adiga dadka adiga kula midka ay oo kale inay ka qayb galaan siyaasadii dalka iyo waliba golayaashii dalka looga talinayay oo sida golaha deegaanka oo kale sidee bay marka dadka dalku ay idin arkaan marka laga soo tago muddadii aad siyaasadda iyo maamulka dibadda ka joogteen iyo haatan oo aad soo gashay oo aad xildhibaano baarlamaankii dhexe ee dalka Finland na aad ku yeelateen dhawaan sidee bay marka dadku idin arkaan sawir noocay ah hadda Soomaalida laga haysta dadku waxaan kala qaadi karaa laba group baan u kala qaadi karaa dadku waa dadka shacabka oo codeeya oo ku qiimeynaya wax qabadkeena ku qiimeynaya kuwaas codka waxay nagu siinayaan ama nagu qiimeynayaan anagu saanu aan hawsha u qabanno kale gurubna waa xisbiyada weeye xisbiyadii markay arkeen inaan nahay bulsho isku xiran oo cod macnaha codkooda dhiibanaya tusaale ahaan doorashadii ugu dambeysay 98% Soomaalidii ku dhaqnayd Finland way codaysay meel kastaba ha joogay Helsinki oo naga baxsaneen maaye laakiin finish markii loo fiiriyo 41% baa codeeyay hadda xisbiyadu waa nagu dagaalamayaan waa lagu tartamayaa waa lagu hortamayaa kale mid kale faa'iidada keentay waxay tahay anagu hadda waxaan fadhinaa miisaskii go'aanka lagu gaaray waxna la hoos gelinayaa ma jirto waxyaalo badan oo waagi hore ay miiska hoostooda ay go'aanka uga gaari jireen maadaama anagu aan ka maqlayno ay maadaama idin matalaad kula hayn matalaad kuna ay ka xishoonayeen ayaa hadda miiskii fadhinaa ama miiskii aan garaacayna wixii dooda oo aqliyana waan dhiibanaynaa badanaaba waxa dhacda waxyaalihii annaga nala ku cunsureen jiray dhan baa la yidhi inay ahaan go'aano annaga na quseeya inay guriba gudiyada oo kala idin qaadanaysa ha gudiyadii annagu aan ku jirnaan waxaan ka soo hoyeynaa guulo waaweyn baan ka soo hoyeynaa inkastoo ay ajnabiga kale oo magaalada joogana waa ka badan tusaale ahaan dad soo qaadatno kale golaha deegaanka magaalada Turku wuxuu ka kooban yahay 67 xubnood ka kooban yahay annagu waxaan ku leenahay 3 xubnood baa ku leenahay percentage ka aad aragtid waxa weeye percentage aad u badan oo kale ma jiro wadamada kale oo naga badan sida Kosovanka Albaniga ah Kosovanka la Kurdiga Arabaha kale oo kale kuma laha mid ama qofna cidna waxba ma matasho oo kale marka sidaas daraadeed bulshadeenu waxa la yiri bulsho hadda horumartay lagu tashaday noqonaysa dad hadda meeshay degan yihiin ka muuqda ka muuqday noqonaysa tusaale ahaan waxa kamid oo kale golaha baarlamaanka guudna waxa noogu jira hadda wiil baa noogu jira Sudaan ku soo baxay loona magacaabo hadda eriga gaarka ee geeska Afrika loogu magacaabay Fila loogu magacaabay kaasna waxay cadeynaysaa ma aragtay in anagu aan leenahay dad isku xiran oo ka baxay ka waantoobay qabiilnimadii iyo isgarabaysiga ka waantoobay in aan nahay ayaa taas cadeynaysa oo cududdooda mar kale inay muujiyaan waa tahay dalka Finland haddii aynu u nimaadno dhacdooyinkii ugu dambeeyay muddooyinkan dhacayay maadaama aad tahay siyaasi ka tirsan golayaashii dalka wuxuu ahaa dal dhexdhexaad ah muddo aad u badan waxa uuna dhexdhexaad ka ahaa siyaasadaha hardanka iyo loolanka ku salaysan ee u dhaxayn jiray xurufooyinkii Warsaw iyo NATO waxaa si haatan jirta in Finland
ay go'aansatay inay NATO ku biirto oo ay dhexdhexaadnimada ay ka baxdo maxaa marka la filan karaa ama laga filan karaa baad si leedahay go'aanka ay Finland qaadatay ee cawaaqib ah ee ka dhalan kara dalka Finland saameyn ku yeelan kara nooc doona ahaade gurada waa runta Finland dhexdhexaad bay ahayd waxana lagu qaban jiray shirarka caalamiga lagu qaban jiray oo labada group oo Warsaw iyo NATO ay ku shiraan halkaan ayuu ahaa laakiin anigu waxaan qabaa hadda inay taasi ay seegtay oo booskaas ay ka baxday Finland ay ka baxday Finland iyo Ukraine waxbay ku kala duwan yihiin Finland waxay ka ahayd xubin ka mid ah NATO oo tababarada iyo arbitrage la sameeyay ayay ahayd bulshadiina boqolkiiba hadda 67 ayaa ogolaaday anigu waxaan ku jiraa iyo xisbiga qaybta ugu badan waxay ku jiraan dadka ka soo horjeeda in lagu biiro ay ku soo jeedaan laakiin markaan aragnay hirku meesha u socdo waxay noqonay inaan qaadanay noqonaysta tusaalana waxaan aragnay ama dadka go'aanka gaaray ay arkeen ruushku inuusan awood uu hadda dagaal ku soo qaado asagoo ay ku furan tahay jihadii Ukraine inuusan jirin oo kale haddana wax dhibaato ay kama jirto laakiin mustaqbalka waxaan u malaynayaa say u badan tahay in ganacsigii naga dhexeeyay because lacag 3 bilyan ah baan sanadkii ah isdhaafsatay idinkii ruush ruush dhaafsanaa oo dhankadu waliba naga soo gashay anagu waxaan geeyay waa iska yiriin oo naga qaataan iska iska marka wadanku dhaqaale ahaan aad buu ugu tirsan yahay marka dhaqaalahaas ayaa booska ka baxaya waliba gobolada bariga oo aan xuduudka la leenahay because xuduud kun iyo 320 kilomitir oo xuduuda ayaan wada leenahay marka hadda se u muuqato ruushku inuusan talaabo qaadan bay u muuqataa maadaama hadda NATO lagu biiray laakiin cilada hortaagan waxay tahay naatadii processkeedii ayaa laga baqayaa inuu dheeraado xilliga dheeraado oo kale maxaa dhici kara taas allahu aclam anagu waxaan ogaan kara ma jirto laakiin hadda ruushku wuxuu u arkaa oo kale inuu aqbalay ayuu u arkaa inay NATO oo ku darsanto Finland ay ku darsanto ayo waxa jirtay in ruushku arintaasi markii ugu horeysay uu diidmo aad weyn uu ka keeray dabcan meel uu ku ogolaaday ama uu haatan uu soo saaray ma ay jirto talaabooyinkii uu qaadayna waxa ka mid ahayd dhinaca korontada oo kale oo aad gobolada aad sheegtay xuduuda dheer leh ruushku aad ugu tiirsanaa in korontadii uu qaarkood ruushku uu kana jaray in kalena uu ku goodiyay dhinaca dhaqaalaha iyo intaasoo bilyan aad isdhaafsataana iyadana laga yaabo ruushku inuu arintaasi uu rikaato kaga dhigo Finland dagaalka Ukraine haddii ruushku uu ku guuleysto sidaa isagu rabo ay noqoto wadamada Finland la mid ah waaqib noocee ah bay filan karaan inuu arintaasi iyadoon dhinaca dagaalka laadin laakiin dhinaca dhaqaalaha ay ku tiirsanaanta dowladdan dowladdii ka horeysay ayaa khalad gashay khaladka gashana wuxuu ahaa waxay ka gaday shirkad ruush ah oo private ah waxa ka linki korontada noo keenay oo dhan ayay ka gaday taas oo anaga xisbigaygu aad uga soo horjeeday oo aad looga murmoka laakiin xisbiyada dhanka midigta oo dhan waxay rabeen in laga gado kaas ganacsigaas iyo isdhexgalkaas ayay rabeen okay cilada haddana haysata waxay tahay waa la beeqaamay horta koronto meel laga jaray ma jirto laakiin waa la yareeyey maadaama iyagu access-ki ay hayaan hadda ayaa dhibaatadeena jirta hadda ayaa waxaa lagu fakerayaa oo kale ma dhici kartaa hab looga soo ceshado korontada iyo laymankii bayrashiisidii looga galo oo kale iyo maxay noqon kartaa oo kale laakiin sida ay u muuqato hadduu ku guuleysto dagaalka ruushku Ukraine ku guuleysto kan runtii wuu docdocayn doonaa because waxa weeye dhibaatadii kaga aadanay dadka Ukraine ayaa kasoo yaraanaysa meel kale awood wey waa waddan weyn uu weeye wuu haystaa dhaqaale hub badan buu haystaa dhaqaalahiisuna wuu kobcayaa sida hadda ay u muuqato kale marka sidaas daraaddeed wuu ducducayn doonaa laakiin waxa weeye talaabada ay NATO qaaddo hadhow haddii NATO ku beeraan ayay noqonaysaa ma waxaa dhalan doona dagaalkii saddexaad ee dunida mise waxaa noqon doonaa ruushka iyo iyagu waa waantoobin doonaan oo caqliga iyo miiska wada hadalka ayaa dib loogu noqon doonaa taasina waxay noqon doontaa waxaan sugayno mustaqbalka halka ugu dambeysa xilliga qaboobaha marka la gaaro hadduu dagaaladan yurub ka socda ay daba dheeraadaan maxaa la filan karaa wax kasta oo yaraada ayaa la filan karaa waxaa la filan karaa kale korontadu yaraato haddii korontadu yaraato nolosha way yaraanaysaa because heater baan ku shaqeynaa oo qaboobaha ku shaqeynaa oo kale cuntadii baa yaraan karto oo kale
هذا كله وحيلها قمديجا وغرين كسر بعجرة كله هذا ونويا وحول بالمحد ويا قاليو ذي مركز صحيح نقدون تابري وحول بإني قاليو بان أمل هو أي نقدون تو أدب بس أنت هاي حلوة الله مظن السلام عليكم وات هاي داود يال كاسنا وحوها حل بان محيدين محمود حرسيو كتر سن قلها ديجان كا ee magaalada Turku ee wadanka Finland sidoo kale ah xubin ka tirsan baarlamaanka gobolka uu ku yaalo wadankaasi galbeedkiisa ee Fiirsinay Soome ee wadankaasi Finland waxaan ku wareysanayay barnaamijkeena dalmar ee todobaadkan intaynu dib dambe ugu kulmi doono barnaamijka dalmar waa baahda Puntland TV UK ee isku duuban oo barnaamijkan idin soo gudbinaysay oo idin leh nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh